arrimaha taagan war ilaa boorama ilaa burca waa qiiqaysa ama ka qarso uma hadalka 18 May baa 17kii la dhigay dalkii waa baabiinaysaa dhidoorow waa ismaqlaysaa dalkii waa baabiinaysaa dhidoorow waa ismaqlaysaa boorabana idin la walaaqatay iminka wixii shalay daahir riyaalana waa hadlayay saleemaan markaa idaacadda furay hadalladan xanaftani waxa roobku u diilaayay ee bacadluhu u gubanayaa ee abaartii nooga bixi laadahay waa niyaddeennu aan isu samayn ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo tadduunyadaba ilaahay naga salaamadiya ana waa ducaynay ilaah waa abaarta dadka iyo tadduunyadaba oo kaa magan gal halkaa markaan isdul taago xisbiyadii siyaasadda afayeenkoodii faysal wuxuu yidhi xarshin baa tegaysaa muuse waxaanu aragnaa muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay baad buu ku yimi horta muuse waxaan kuu sheegayaa waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen qaaxo iyo snmta adiga maxamedkaahi ee qayqaybiska iyo isku dirka snmta ayaa maanta dalkii keentay laakiin kaasi maanta idinka soconi mayso hadday kuu meel martay cabdiraxmaan axmed cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibku isku xoreeyey haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oy kuu meel gashay tani kuu meel gelin maysa anaga iyo cabdiraxmaan labada xisbi baabiisid oo tilaan waa idin baabiinayaana waan joogayaa kuu suurtageli maysa waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa muuse nabcaasha beelaha reer soomaali beel ka mid ah xabaalahoodaad qaarimaniin dadkii inaga dur waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye xamar tegay
ayaad qaarna heroes ku sheegaysa qaarna aflagaadeenaysa waxa ka soo fatahaya nabcaashahay anagu dadku noo simeen reer Soomaaliland waxaad ku haysaa wad ogtahay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Tuur wad ogtahay waxaad ku haysaa ninka la yiraahdo Maxamed Xaji Waaciga wad ogtahay waxa ku haysaa ninka riyaal la yiraahdo ee oran jirta ulban ka soo saarina baydaka wanaag sheegan kara ma labada kulmeel wanaag sheegan kara way ogtahay siinay waxa ku haysaa shaanidi aad ku riday aad isku xeertay balki dhamaad afarta inay reer samatar ee tayaan ay soo gal maanta inay kaayeen iyo Muuse ra ku faana nabadgelyada maanta la jooga anaga keenay wakiilana wax dili kara hadaba maanta haddii wax dili kartid maanta anaa ku leh anaa wax dili kara ururiga ma dhigi kartid ana ku sheegay Muuse haddaba duubteen sharciyigii aan ku saaray distoorki haddii gudidii baabisan commissionka day halka la tagay wagaansa cid kasta dambi baad ka gashay marda ima xukumi karta haddii ka tagtay sharciyiga aan ku heshiinay madaxweyne ii mid horo xarshinta hargeysaan ale ee xulee ila kaahina sana wuxuu lahaa xamar buu tagay maxaynu eegana anigu waa soo urunayaa gudoomi arrinta maanta taagan waligeed lama soo marin gudoomiyaha xisbiga uxid Faisal Cali Waraabe wuxuu yiri waynu fashilannay dowladnimo dad wadi kara manihin dowladna wadi kari mayno xamarna waa taa socotay inana maanta waynu iska soo horjeednaa cid inagu kala guntataynu u baahannahay waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation inaynu mar labaad la yeelanno miyaad u malaynaysaan sideed baanu nahay ayaguna waa shan shan iyo sideed saddex iyo toban qof baanu nahay miyay madal markhaatigeedu qarsoomi kari layahay horta hanala yaabine markaan aad arkaysnaan xinifiya sheekhii cabdilcasiis oo aad u qaylinaya dee dadkan ula macan bilaa waa dadka federaalka xamar ku socda waxa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno inagu gurigii odayaashaynu nahay go'aankii labada golo ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray distoorkii waa la dafirayaa maxkamaddii waa la dafirayaa political crisis xun ayaa jira haddaynu maanta arrinta gacanta ku qaban wayo cid kale ku qaban doono anigu waxaan soo jeedinayaa gudoomiye guddi aad jir gudoonkiinu ku jirtaan ku dhawaaq saaq golaha wixii aad rag uga baahan tahayna ragga halkaa isu xiliyay qaadanaya labada qolaba aynu u yeedho weligeen saasiin wax ku wada innagu haddii aynu geli weyno cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna dhaqankeenna diinteenna ayaa geli doonta shalay waxaan maqlayay ina kaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolay waanu sahaynaa kaalayna dhexgal waxa kale oo arrintan ku jirta oo hadda ay intii dhaweyto markaanu si nimi hurteed madaxweynaha lagula soo hadlay oo ay bandhigeen oo qoraal la ku jeediyeen oo international community-ga bulshada adduunka qolyaha inoo yimaada dirka cad leh ay mar walba ku yidhaahdaan reer Soomaaliland waanu ishaysanaa dagaal baa dhacaya waanu isdilaynaa hanala soo kala gaadho dee waa run way odhanaya haddaynu inagu geli weyn waa loo yeedhiya marka anigoon hadalka badinay anigu mid kaftanana waa raacinaya waxaan idin warbaahsi haddaa ka dheregtay markaanu cagihii soo gelinay aa burburinini balanaan markayaga fuulay loo dhiibay